zodowada oo soo gala war degdeg aan u soo galay aniga live ugu min aragay antan sooma ninki xulguntada aha live ku jira caaw oo ogsoona inina live ugu aragay antan waana ogsoona si degdeg inina ku soo galay sooyaa sooyaa caaw war waxaan idin hayaa degdeg ah war waxaan idin hayaa guul ah war waxaan idin hayaa degdeg ah نكاح حلو قلت ذا قروي خو قدم بس واشير قراني سا واجب خوتا واجب واشير قراني سا وركان ات هالشيء دولة ديالا ديجا جارسيا حسن الشيخ محمود يتلياش إذا ما ديجا جارسيا نسين وركان قف كلام ما هيست أنا كاح حلو قلت ذا عاو هالكاس الفردي وأنا إبسيا وأنا كذا يا والله هدينا شير قرين أو نمل والباب الجرين أو نفر حدا مل والباب الجرين إذا ما دقي إنك جارسين oo qoro walbaba gaarsiin waa degdeg warkaan sheer garay geeyi meel walba waa kacsanaa ayaantan dowladdana waa iska ilaalinayaa dadkii marastahana waa lagu tuntay afaarahaas geli maayo laakiin wax ka farxad badanaa wadaa caaw tim ya xanaan maxaa ku dhacay aku ciyaalkaas kubintiga soo qora wax yar ka hor tim ya xanaanaa la xirxiramuu yiri no bobsi maahane in la sheer garay ayaa jirta wallaahi kan caawa oo dadkoo dhan la gaarsiiyo boqol qof iyo boqol laatan imaan kugu sheega aniga warkan waa iibsan yahan ku yiri wallaahi askarta aafta ku jirtaad ii igu sheegayseen shabeellada dhexe ku jirta waxaad igu sheegayseen ragga mudug jooga waxaad igu sheegayseen ragga weerarka wada oo difaaca ku jira oo qawaarista aysanaya warkaad igu geynayseen waa war abdhayda farxada weyn warka farxadda aan caawa la wadaagi rabo taliyaha lugta ma heli kara dayax taliyaha militarigana ma heli karo caawa warkaas aan idiin keena waa la baari karaa dadkan sheegi doonana waa la yaqaanaa dad caanaan halkan ka sheegi doonaa oo qabiil hawiyaa ka dhashay oo la birbireeyey oo ayagii dhammaaba la curay aan kuu hayaa oo qawaarista ka mid ah magacyadoodan kuu soo dayn doonaa nimankaas magacyadooda iyo ninka dilay magaciisii wixii dhammaan kuu haya meeshii lagu duugan kuu sii haya bal ha soo heleen ninkaa leya dayax taliyaha ciidamada lugta caawi inay qawaarishtii kala jabtay oo qoryo isku wada tara ha soo heleen caawi caawi qawaarishtii intay kala jabtay inay laba dhinac qoryo isugu wadata car ha soo heleen waa taas car car waa taas ha soo heleen aniga xil guntada nina ahayn ha soo helo soo dhawaada in ka gadi maayo intaas ka badan facebook ayaantan hoos u dhacay anaa ka shaqayn waayey dadkiina anaa kala diray markaa xasan sheekh taageeradii kala laabtaan dadkii wejigaygaan siin waaye dhiiggaagu kacay wejigaygaan siin waaye dadkiiaan wejigayga siin waaye waxaan u keen waaye wararka abdaydka soo dhowaada nin murursada ah oo u dhashay oo fool culus sida laygu sheegay ah oo amiir ah ayaa sidii qashooqii loo jarjaray ninkiiaan soo helay ninka dilay abtiriskiisa magaciisa wixii loo yaqaanay magacyadu ku joogi jiray meesha lagu duugay ninka dilay abtiriskiisa wixii oo dhanaan soo hela waa amiir ninka la dilay amiir kalaana dilay caad iyo camaaro iyo dabagalo waxaa looga yaqaanaa ninkan magaciisa waxaa looga yaqaanay mascuudaa looga yaqaana waa nin amiiraho weyn caad iyo camaaro iyo dabagalo mascuudaa looga yaqaanaa saddex magaca loo kala yaqaanaa waa nin weyn oo amiira oo intaas ka soo teliyey meeshaa la yidhaahdo jowlo iyo xarar dheerana waxaa looga yaqaanaa bilaal waa nin amiira ninkaas sida loo dilay iyo meesha lagu duugana waa kuu sheegi doonaa saddex magaca saddexaad uu lahaa galhareeri iyo towfiiq iyo ceelbuur waxaa looga yaqaanaa cali garabey waa nin murursadaade caanade oo amiira wey ninkaas asaga ah waxaa u yeeray nin la yidhaahdo oo u dhashay ninka dilay waa reer buur eyle waxaa la yidhaha jacfar jacfar nin la yidhaha u yeeray ii imaad u yiri wuxuu ugu yeeray dabagalo wax dareerana ma jirin wuu u tegey markuu u tegey baabuur bullet proofuu ku ritay meel la yidhaha wuxuu geeyey mareehaadka mareehaadka markuu geeyey raggii dili lahaana waa ugu diyaarsanaa waa la jarjara ninkan waxaa lagu duugay meel mareehaadka u dhow xero ari oo mareehaadka ka dambayso u dhow inta la jarjaraya lagu duugo waa nin murursada ninka dilana waxaa la yidhaha jacfar waa nin amiir kala laakiin kan murursadaa sareeya oo amiiraha weynaa maxaa lagu eedeeyey marka ninkan
وعالويدي وفكر ربتي حريرة سميسي وحانا آدي ربت ماشان اللي يراهدو ان وشيل آدو فكر ربت الويدي وشيل حرير لسميسي الويدي الله أعلم بوح حرير لسمي يعني نكان دنتي اللي يراهدو نكان دنتي اللي يراهدو او مقعي عيسى سحدا اللوغي يقارن رول كامرسدا علي قربي وحو قبي قبر عايرة وهيرولاه او صدح نينو كلا قواريش اي كلمتي ابيهن نوحا ليا بشير موسى اللي يراهدا قبر داس وحا كلمتي صدح نين او هرا كلمتي او ميو دود بليه او شهيد دي واشهيد دي كلا يرايخ نكاس قبر داس وقب امير وين نواها والا چرچري ساسا لو چرچري يا ددكي ادا كيان سدي قرقا عانا كدن مرك ادا قرقا كيان سدي عانا كدن ادا قرقا كيان سدي عانا كدن ساسا لو چرچري يا نكا كو چرچرنا وا ايلي بور أي أو كيم تعفر على يراه ده وركودة توجا تح تح وكود توجا كشكل عاوي مرصدي قلف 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 بابور إلا صويا عين دب قلي بعدين واكسو بحن أفتي شمال هذا النحية وحاسو نو واكسو بحن واكليا عين عاو نكيا وآري نايلي مركين أجدين نكي إلا دري أمريكا قلف قلف نكي كرنا وكل يرسل يا تح تح حد أسوي إليه سيوت وح سيوت نمك ساسي مركو أكلت شبان قوشا صار دين ولا ساسا لو كلا فكريا دادكي لغا شكيا للاينا يا وان لغا شكيا كليا نكار حرير حتى وسمية مراهين شكي واي واح لو دري قوشا سان ودا بلدايا حكيانا ماشي اللي قدو غان كوسو شاق ولي بمرايحات كان اللي يراه ده نكار اللي يراه دو نكار اللي يراه دو درق هالكاس دقن واعد ان حل قنت دي وان نقول دحجرا دادك ورك او قد بناي وان نقول دحجرا aan hel gunta daasay ruuxiisa war aan ka soo helno dadka Yurub jooga aan u dirna ii soo dira dadka Yurub jooga war bixir hayga helana ii soo dira taleefannadeeda soo wacan recording waa ninki qawaarij oo soo waco Yurub aan iga soo wacaanay ninkan qawaarij uga shakiyo oo xagga qawaarijta iga soo gala recording waa waana diiwaan gashana warkayga barta joogtana waa laga soo qabanaya waa recording ha hada iraahdo ninkan qawaarij uga shakiyay aniga Yurub aan jooga daqiiqada lagu soo qabanaya sabta waa diwaan gashan aanu ha isoo dir ciyaalka marka warkaale iga raadsho waa in ku dhax jira sida bahalkiya saasin kaga dhax shaqeysanaya meesha isku dishiinaan ogahay meesha u guurtiinaan ogahay meesha ku jirtiinaan ogahay inta dhulka Soomaali ku jirtiina saasin kaga daba shaqeynaya ilaahay idankiis waxaan caawa dawladda marka ugu bishaareynaya inay kala jabeen murursada asagoo diidana dagaalka hadana nin amiir laga sii dilay oo carooday dudub lana horay u caraysna جافان تلا غيره ماشي كسواره كم كنتو كذا بربري يا يان كم كنتو كذا علي يا على دارة ما در درتين كم كنتو كذا يسواق بده يحوا حركة ما أنت سكوت صورة يوه كم كنتو كذا سواق بتص إن شاء الله وحاس سكوت صورة أنا وقنا سكوت صورة أنا وقنا إذا دوب أنا وقنا كاميرا ده هذا قول يستي ده يحوا أنا أركو وكسوا أمانية برتانا كسوا أمانية ده يحوا هذا قول يستي أو عيدا كان قول يستي أنا أركو وكسوا أمانية والله أنا قبيل كوا أمانين والله إنك أنت أنا كوجا أمانين والله إلى ركوع عين وكسوة أمانية ها ضيحوا أنكو أركض أدو جوليستي لكن أقول صورتي إذا كاميرا ده يقد دوبي وحاس أنا قم مدة جيسراي ها نكان السجعة الله عني للك مرشدة وحلوجي قانا هذا كوجس وعلنيا إن وحلوجي قانا للك مرشدة على قربي صدق هذا المقع أو كتشو وتشري aan aad wa kugu soo celinaya mas'uuda la dhigi jira aad iyo amaaro iyo dabagala looga yaqaan xar dheere iyo joolana waxa looga yaqaan magac la yiraahdo bilal looga yaqaan galhareeri iyo tawfiiq iyo eelbur waxa looga yaqaan cali garabi waa nin murusada waa la jarjaray sida qashooq iyo loo jarjaray meela lagu duugo barti lagu duugana waa idin soo sheegay maray haad ka soo ku duugay ha qawaarij kale waa hada kan ximaaya anigu laakiin أنا waxaan rabaa beesh murshada caaw inaan gaarsiyo deegaankaas degan adaa keenay aan kalis adaa isdhex keenay de aan kalis ha saasal ugu galay ragaagi oo dadkaaga loola baxay meel wax baqti inta loo sheego beena on diirahay ad aadi salaamiyey.